kusoo dhawow dugsiga hoose ee Groflandburg. Waxaan ahay maamule Sarah Leitner iyo weliba waalid sharaf leh oo Groflandburg Grofland ah, maadaama saddexdayda caruurta ahi ay dhigtaan iskuulka. Sidoo kale iskuulku wuxuu u dabaaldegayaa 100 sano sanadkan 2021. Grofland waxay dareemaysaa inay tahay bulsho yar oo waxbaranaysa, haddana leh dhammaan fursadaha jira ee degmo weyn ama magaalo ay lahaan lahayd. Waxaan lahay iskuul xaafadeed aad u fiican oo leh macallimiin hal abuur leh, bulsho waalid wanaagsan, iyo dabcan arday heer sare ah. Marka ay ardaydu kasii gudbayaan xanaanada ka hor ilaa iyo kindergartenka, waxaan ku dadaalaynaa inaan ka dhigno kala guurka ilmahaaga ilaa dugsiga hoose mid si fudud oo xiise leh ah. Waxaan diiradda saaraynaa xoogga ardayda iyadoo ilmo kasta lagu beerayo jacayl ku aadan waxbarashada. Macallimiinteenna dugsiga barbaarinta caruurtu way ka go'an tahay siinta barbaarin iyo jawi waxbarasho oo aamin ah. Wadashaqaynta dugsiga oo dhan la leh jaamacadaha maxalliga ah iyo ururada bulshada sida jaamacadda St Thomas iyo kooxda Orchestra Rugta St Paul awood noo siisay inaan soo bandhigno khibrado badan oo hodan ah. Ururka iyaga macallimiinta iyo waalidku waxay ka caawisaa lacag ururinta sanadka sanad walba si loogu maalgeliyo deganaanshaha farshaxanka, oo waxaan la shaqaynaa North Clay, Walaal Geyna iyo Emily Burkret. Waxyaabo muhiim u ah ardayda badan ayaa ah safarka fasalka shanaad ilaa Wijewanka oo xero deegaan u ah u dhow Ail, Minnesota. Daryeelka caruurka ka hor iyo kadib dugsiga waxaa lagu bixiyaa naadiga Discovery Club iyo qaar ka mid ah barnaamij xiise leh oo badan. Astaamaha iskuulka waxaa ka mid ah fursadaha hogaamineed, kaas oo ardayda waaweyn siinaya ikhtiyaar si loo qorsheeyo kulamada iskuulka iyo dhacdooyinka kale ee dugsiga, muusikada, sayniska, iyo barashada jimicsiga. Waxay siiyaan khibrad dugsi oo tayo leh dhammaan ardayda. Deganaanshaha fanaaniinta sida durbaantulista Afrika, muusikada, iyo farshaxanka muuqaalka leh ayaa ardayda siinaa fursado waxbarasho oo dheeri. Urur waalidiinta iyo macallimiinta oo firfircoon ayaa qorsheynaya dhacdooyinkan sanadlaha ah sida carwooyinka buugaagta, aqoon isweydaarsiga waalidiinta, iyo Groflandburg Carnivals. Groflandburg Recreation Center waxay ku xiran tahay iskuulka, waxay bixisaa fasallo iskuulka kadib ah iyo waxbarashada ardayda, iyo sidoo kale goob baraf wanaagsan. Naadiga Isbaanishku waa ikhyaar ka hor dugsiga toddobaadkiiba hal jeer ama hal mar. Groflandburg sidoo kale waxay bixisaa brikey maalin buuxda ah iyo barashada maalin dheeraad ah. Maxaa ka dhigay Groflandburg mid gaar ah? Waa cilaaqaadka macnaha leh ee macallimiintu abuuraan ardayda si loo siiyo aqoon yahano adag. Groflandburg dhammaanteen waa isku leenahay. Booqo sbbs.org/groflandburg ama sbbs.org/apply ama wac taleefanka 6512983 si aad u hesho macluumaad dheeraad ah.